bikurun bikaaro oon lagaaga horeynin gabadh markaasi ugub ah ayaa oon markaa aan lagaaga horeynin baa idna wanaagsan. Waa kii nabigu Jaabir u ammaanay, saxaabadana u ammaanay, axaadiidana ay ku timid qadiyada ammaanteeda. Waana dee waxa weeye labada ruux markaa isku cusub ee isku horeeya way inta badan way isfahmaan. Wadaadkii u horreeyey baana islaanta meel kaga qoran shuraaxda manhajka waxay sheegaan nin baa wuxuu yidhi weligay ma guursanayo ilaa aan la tashado boqol nin buu yidhi. Boqol nin, sagaashan iyo sagaal nin buu la tashaday. Markaasay kulli wada iskhilaafeen, nima meel buu ku dhuftaa, wuu wareeray. Aroortinba wuxuu yidhi saaka waa kala hayaa ninka u horreeyey ugu hor yimaada wuxuu ku taliyo oo ninka boqolaad ah yaa ku dhaqaaqahayaa buu yidhi. Asagoo socdo meel nin kaga soo booday, markaas war maxaa dhab war waxaan rabaa inaad ilaa taliso oo maxaan kaala tahay inaad guursadaan rabaa. Ma garoob baan guursadaa, ma ubad wataan caruur wataan guursadaa, ma gabadh baan guursadaa, ma iska badaayaa. Wuxuu yidhi haweenku waa saddex, mid waa calayka, midna waa laka, midna wuxuu yidhi laa laka waala calayka. Haweenku wuxuu yidhi waa saddex, mid aday ku dili buu yidhi, midna aday kuu dhiman buu yidhi, midna waxba yahay wey, midna ma ah. Midda calaykee ku dilaysa ee qabrigaada tegaysa waa haweenay caruur wato, waa isugu dhowaan. Islaan caruur wato, caruurjiidaysa, rumurjiidaysa, qudhun bay kaa goyn buu. Naag fiicanna kuu noqon mayso, kharashna way kugu baabiin, caruurtun baysan kaa gelin. Jaanisa xataa iyada ku agmartan feeli maysid, malagaabaaba galay. Wuxuu yidhi taa isugu dhowaan haye. Wa imra'atu xuura waaxidatun laka wadu wahiya albikru, gabadhna aday kuu dhimataa buu yidhi. malxubu ilaa lixabiib alawali, soomadhi wadaadkii gabiyey. Yacnii haweenaydu ninkii foodeeda ama timeeda furfuray ma ilowdo. Marka haddaad xuugu dhaqaaqaysa gaba yarad ugu raadso oo marka aan biyaha iska dhex aragtaan. Wuxuu yidhi tii kale tee wey laa laka walaa calayka, wuxuu yidhi waa islaan garoob ah, mid carmali ah oo caruurna wadanin, midda ayada ah. Markaas ku dhacdaana war nin ma tiida ninka hore kaa fiicnaa bay ku dhihi maalmaa isku fiicanta waxa weligaaba ninku lamid ma arkii hore wuxuu ah naargalu baabay leedahay kii hore baas baa dee maru malay maalinna aday kula socotaa, maalinna dhan kale bay u shubaysaa. Marka midda wuxuu yidhi laa laka walaa calayk, kii hore furayna khayr kuma qabo, adiguna cuqduda kugu dili buu iskaga carar teen guursadaa gabadha yarta ah. Almuhim nin walba tabartiisa marka laga hadlaayo bikaarada la ammaanahayo waa markay maslaxadu iyada ay ku jirto. Haddii caruur aad haysato, manqa haysato, islaan hore kaa dhimatay oo adugu isha mashaqaysanta ama gabdhi yaraaba aan la goyn karinba ila beryaan dhimbalay noqdeene loomaba geli karo. Marka hadday maslaxadu keenta mid garooba ama tii uu yidhi wadaadku ay ku dilaysaa waxa weeye dantaa geeraysa. Markaasu wadaadu waaba tala fiicantay maxaad ahayd? Wuxuu yidhi waxaan ahay xabrun min bani israa'iil. Hadday nicaamad u egtahay in qaadi layga dhiga intii la damcay yaan isduqumeeyey buu iska ilaaliy, laakiin caalimaan ahay waxaan watay karbaashka arkin buuri qoliyii reebe waxay rabeen inay qaadiga fatabaahaltu buuri bahlul baan iska dhigay buuri, laakiin cilmi iyo xikmad baa agtay taala. Hore suuuda gabadha yarta guursa waxaan iskaga caraa ku dhammaanin, kadibna gabadhii uu guursaday baa lay siba kastaba noqotee waxaa la sunay mid diin leh oo bikaara inaad guursatoon lagaaga horeyn nasiibatun abtir wanaagsan, nasiibatun god wanaagsan nasabkeeda la yaqaano. Nasiibadu waxaa looga jeeda waa gabadh aabaheed iyo awgeed la yaqaan, gabadh meel laga soo helay iyo meel ka tag aan la garanayn, ama faasiq dhalay ama khamri la dhalay ma aha, gabadh nin culumaa dhalay ama nin wanaagsan dhalay ama la yaqaana maydhaxdeeda dunteeda meesha u hoyata la rabaa. Nasiibadu waa midda ee ma aha midgaan iyo nasab wax la yaada sharcadu ma taqaan. Waxay ka hadlaysaa ruuxu inuu macruuf yahay, ruux marka la garanayo abtigii baa lagu qiimeyn oo walaalkii baa lagu qiimeyn oo hooyadii baa lagu qiimeyn, waa mee addariiskiisi baa la yaqaanaa. Laakiin nimaan addar bio box ba lahayn xaggee loo raadinayaa? Tiibu culimmadu ka hadlayeen wax kale maaha. Laysat qaraabatan qariibata, aan ahayn bay yidhaahdeen qaraaba dhow. Gabadha aad guursan waa inay ta gabadh diin leh oo bikaara oo aan nasabkeeda iyo dhalasheeda la yaqaano, qaraaba dhowna aan ahayn.